siyaasadda arrimaha dibadda markii la yiraahdo waxay ku dhisan tahay maslaxadda dalka, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda. Dal walba inta uu dal kale xiriir badan la leeyahay ayaa lagu qiimeeyaa, ama in la maalgashto ama deganaantiisa. Xoogaa annagu waxaan nahay dad Soomaali oo miyi ah, badanaa siyaasaddii miyiga magaalada keenay, qofka haddaad isku xanaaqdaan meel isugu dhacdaan waxaa laga yaabaa in la wada tuuro. Taasna ma ahan dhinaca kale dowladdanada xoogaa nin walba dalku saaxiib la yahay, haddii ay dalkaas cid kasoo doonaya waxaa laga yaabaa inuu tuuro. Haddii aan isku fiicannahay dal hebel inaan wuxuu necebyo dhanba siyaasaddii arrimaha dibadda, taas markii laga soo tago, in dabcan la hagaajiyo xiriirka jaarka imaaraadka iyo Kenya iyo Eritrea. Aan waxaan labadan dambe Eritrea way isku fiicnaayeen, waxaan arkaa sax, laana tusaale yar ayaan shacabka Soomaaliyeed siinayaa. 1977-dii anagu waxaan luminay hal saaxiib Rashka oo la xallin karay, ayaan 72 saac inuu ka baxo. Waliba burburkeena qayb ka ahaa. Qayb ka ahaa, aad baad maasan suxufi. Marka Maraykan annagoon heshiis la saxanayn iskuna halleyn karin ayaan diray. Soomaaliya marka waxaa jirta balance of power, waa saddex shay adduunku loo baahan yahay balance. Marka Warsaw iyo NATO ayaa jiray. Marka inaad kan haysato ama kan haysato ayaa muhiim ah. Mid ka mid ah. Waxay ahayd ama awood lahow ama awood ku tiirsan ama buur hawo ku tiirsan oo Soomaalida saxday. Marka balance of power waa saddex: inaad dhaqaalaha kordhiso, inaad military-ga kordhiso, iyo alliance-ga xulufada. Xulufadii ayaanu mid khaladnay. Ethiopia xulufadii bay ku guuleystay. Dhinacii dhaqaalaha oo balance of power, anagu waxaan Soomaaliya waxay maareysay abaartii dabadheer. Ethiopia oo watiidan wadaagaha ayaan sameynay, Ethiopia ku fashilantay. Militariga anaga waan kordhinay, oo xataa waxaan raash uga baahnayn oo anagii mahadaa ay samaysanay, laakiin Ethiopia waxay nooga reesay alliance ay kordhisay. Markaan haddana ku celiyo tusaale labaad, shacabka Soomaaliyeed aan siiyo, Djibouti abti doon baa haysan jiray, Faransa kaliya ku xireed. Ninkan markuu yimaaday balance of power sameeyey, dalal kaluu keenay, wuxuu keenay Maraykan, bacdigeed China, bacdigeed dal walba lacag buu ka qaadanayay. Marka hadda laguma dhici karo. Marka Soomaaliya in aan anagu adduunka cid walba, xataa Israa'iil ha noqoto, cid walba inaan heshiis la yeelano anagoo Israa'iil, xataa anagoo diidan Falastiin in lala yeesho xiriir ayaanu qabaa. Yacni marka ma kusoo noqdo xiriirka lala yeeshay, heshiiska lala galay oo la saxay khaladaadkii hore, waxaanu arkaa inay tahay guul. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiya.